ويا هدبا ما توحينو كاتي دونا اللواري موت أولي ومهيم أغارن قولها إسوهيين عيدمدا قرنك تورية السومالي لان أنبو أغين حالي إن لصاتور تورية يتوالدنا إتواب تكتك إيكب حيان عيدك قرنك تورية السومالي لان إيا مانتا ميلو جرتا نوري 8 كيلومتر ما شاء الله يرهضو مراغا ayigoo isku arursanaya nimankii hugunta ahaa iyo ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland sidaa u dul tagay naaraha ka waraabiyay maanta hoggoodii haraagoodii baa dhacay maanta asna waxa iska leh ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland hadaba ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland sidaad ogsoon tihiin ama aad la socotaan dulqaadkii ay ku socod jireen meel bay iska dhigan imika imika waxay bilaabeen dhaqdhaqaaq kasta oo loo soo gudbiyo ciidanka sirdoonka ay u soo gudbiyaan inay bartaas ugu tagayaan oo wali waxaynu ognahay tuulooyin yar yar ee hoos yimaada maraaga iyo eergedeeda inay ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland gacanta ku dhigeen taasina waxaynu leenahay waa gobnimada lagu yaqiinay ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ayagoo islaaha ka faa'iideysta hadaba horena waynu u sheegnay iminkana waynu ka hadlaynaa waynu ka hadli doonaa war ciidanka ciidan loo babac dhigi kara maaha dadka halkaa ku baaba'ay waa dad la soo lugooyey laakiin ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland waajibaadkoodii qaran bay ka gudanayaan haddaba taasna waxaa sii dheerba halkaas kaga tago ciidankii ugu badnaa ee markii horena ka tirsanaa ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland qaybta 7aad ee haddana isku soo dhiibay maanta ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland bal waa kaay haddaba ila daawada tiriyo ku-xigeenka cabdixaafis ku-xigeen meesha aan joogay waxaan caddaynayaa inaan meesha wax ka jira ama wax maamulayaa ama dadaanu garanayna aysan joogin ciidanu garan weyn inaanu kaga nimi ayaa ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland gaar ahaan qaybta 7aad ugu sarreeya tiryal aad cambaashi aan iyo aadan salaamana inagu si wanaagsan oo sharaf leh haddaba taa waxay caddayn u tahay in nimanka hugunta ah dadka ay mara habaabiyeen ee beenta iyo barabagantada iyo cunfiga ay ku shubeen imanka inay ogaadeen runta waynu soo dhaweynaynaa ciidamada ka soo baxsaday hugunta ee tiradoodna aad arkaysan inta ay la-eg yihiin waa ciidankii ugu badnaa kana soo baxsada hugunta iskaga soo dhaqaaqa markay ogaadeen runta halkaa taala haddaba waxaynu leenahay ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ay soo dhaweeyey ciidamada hugunta ka soo baxsaday waxaynu leenahay saad u soo dhaweeyseen waa si sharaf leh waa si ay ku jirto gobonimada ayagoo iminkana diyaar u ah inay difaacdaan qarankooda jamhuuriyadda Soomaaliland haddaba waxaynu leenahay cid kasta ay sidaa ugu soo dhaqaaqda nimanka hugunta ay soo gala Soomaaliland ama ciidanka qaranka Soomaaliland hore ugu tirsanaa oo hadda cunfi la geliyey iyo magaranaysa ay qabyaalid aan loo joogin haddaad ka soo baxdaan inta ku hartana waxaynu leenahay sida maanta loo soo dhaweeyey innamada dantoodii gartay ogaadayna in la mara habaabiyey sidaasi la-eg ayaa idinkana nila soo dhaweynaya haddaba waxaa xaqiiq ah wixii halkaa yiilay ee lagu hayay ee cunfi ahaa way ogaadeen dadka ka soo jeeda bariga gobolka sool ee Soomaaliland haddaba maxaa la gudboon nimanka kale ku haray nin kasta oo mishaarkiisii lahaa 6 bilood 7 bilood ee cunfiga lagu la geliyey ay ka tagay Soomaaliland ee hugunta uu arkay hadduu dib u soo laabto intii uu ka maqnaa sida imika ciidankan mishaarkoodii 7 bilood loo kaashkareynayo ayaad la mid tihiin idinkana inaad kaga soo baxdaan ee aad ku soo birtaan ciidanka qaranka jamhuuriyadda difaaca ee Soomaaliland waayo mar habaabinta ka jirta halkaa waa idinkaa ogaaday waa idinkaa ogaaday beenta iyo barabagandada ay ku hayaan taasna waxaynu leenahay maadaama
عاد إمي كواح فهمتين أن غضت كني باتين علاقني ما هينا إن أنا دارنا ومتواجبة حقي حقوق بات كل ذي سمالن إن أنا كنا كدفاعا قف كستاء سمالن دسر حقوق ذا ولا يهب الذين تاسنا وحوي ومت مقدسة أو دستور كسمالن أو دقايو ما دام أتين تد سمالن دسر إن عاد سكجا صوب حضان ما شاء أرجع حسوا إيه هوجن أو تنقار عليه ee magacra reedna ku socda in ay halka saldhig rabtay inay ka dhigato wad ogtiin waana soo ogaatay taas wargalka saakaga tago ciidamada soo baxsaday ee iskaga soo tagay hoginta kuna soo biiray ciidanka ka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo qaar kale oo badan ay isubi doono waxaan oleenahay waa guud iyo gobnimo siyaasadda arimaha gudaha ee jamhuuriyadda Soomaaliland shaqada ay hayso waa mid aan ku hanbalyeenin iya damaan siyaasiyiinta reer Soomaaliland hadda wixii ma ta dhacay ee aad arkayseen nimankan jaaq iyo juuq iyo qaaq iyo quuq bay hayaan oo waynu ognahay laakiinse annagu marnaba naga sugumeysaan inaynu faano laakiin waxa naga sugeysaan itus oo itabsi sida calaacsha u cadahay aan waxba ku oolin sida ay oo kale ay ni muuqata aya wax kastana nigu soo bandhigayna annagu hadaynu nahay reer Soomaaliland faan kuma garanayno laakiin waxaanu garanayna itus ee itabsi waxaan halkan ugu mahadcelinaya ciidanka qaranka difaaca jamhuuriyadda Soomaaliland saraakiisha generaalada alifleyda barufirsaataba xariglaha dhammaan inama iyo hablaba kuna jira ciidanka qaranka difaaca jamhuuriyadda Soomaaliland waxaanu leenahay talaabooyinka aad qaadeen maanta waa mid aynagu mahadcelinayno waa mid inaanagu mahadcelino aynu ku qasbanahay naguna ah mid muqaddasa dhammaan shacabka reer Soomaaliland waxaan leeyahay ciidanka qaranka difaaca jamhuuriyadda Soomaaliland ee aad arkaysaan dalkooda iyo dadkooda difaacanaya naftooda u huraya in idinkuna aad taageertaan aynu ognahay inaad taageersantihiin waxaynu ognahay inaa wax kasta aad u huraysaan laakiinse waa in meel kasta ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland magacooda lagu ballaariyaa lagu weyneeyaa ama joog North America ama joog Europe ama joog Africa ama Asia ama joog guulihii maanta dhacana waxaynu leenahay waa salaan sharaf aad naga mudantiin hadaadtiin ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland marka waxaan leeyahay qiyaarta meel kasta aad joogtaan أجد بدر السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.